Asalaamu calaykum daawade weligaa ma isweydiisay xaggee baa laga keenaa caleenta shaaha ee aad maalin waliba cabtid ama xitaa goortii ugu horreysay ee dunida shaah laga cabay? Fadlan daawade haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir adigoo subscribe noo saaraya, mahadsanid. Shaahu wuxuu xiriir joogto ah la leeyahay aadanaha, sidaa awgeed waxaan halkan idinkugu soo bandhigi doonaa dhowr waxyaabood oo ku saabsan mid ka mid ah cabitaanada adduunka ugu caansan oo ah shaaha, oo laga yaabo dadka aadka u jecel inaysan ka warhayn halka uu ka soo farcamay shaahu. Taariikhda shaahu waa mid aad u fog. Waqtigii la bilaabay isticmaalkiisa wuxuu taariikh ahaan asalkiisa ku abtirsadaa waddanka Shiinaha waqti laga joogo 5,000 oo sano. Sanadii 2732 dhalashadii Nebi Ciise hortii, boqor lagu magacaabi jiray Shang Nang oo ka talinayay boqortooyadii Shiinihii hore ayaa daah rogay shaaha kadib markii caleenta shaahu ku dhacday biyo uu karkarinayay. Isla markiiba waxaa soo jiiday urtiisii, markaasuu cabay biyihii caleenta shaahu ku dhacday. Qabuuraha Yangiling ee ku yaala bartamaha dalka Shiinaha ayaa laga helay doorsho la qalajiyo oo ka samaysan caleen. Maadooyinka caffeine iyo thiamine ee ku jira caleenta shaaha ayaa caddaysay in waxyaabahan yihiin caleenta shaaha ee lala aasay dad dhintay, waxaana ujeedadu ahayd in dadkaasi sahay looga dhigo caleenta shaaha. Cadaymahani ayaa muujinaya in shaaha la cabi jiray 200 oo sano ka hor bilowgii taariikhda miilaadiga. Dhammaan caleenta shaaha waxay ka baxaan hal sinji oo ka mid ah dhirta. Caleenta shaaha waxay ka baxdaa geedka loo yaqaano Camellia sinensis. Caleenta iyo buuqa geedkan oo markasta cagaar ah ayaa inta badan laga sameeyaa shaaha. Farqiga u dhexeeya noocyada shaaha ayaa ku xiran kala duwanaanshaha geedaha, xaaladaha koritaanka ee geedaha, biyaha, caleenta shaaha iyo habka samaynta ee marka dambe loo farsameeyo. Waqti badan kadib, isticmaalkiisu wuxuu ku faafay caalamka intiisa kale, waxaana ugu horreeyay wadamadii uu gaadhay: Ruushka, Jabaan, Hindiya, Turkiga, Ingiriiska. Inkastoo laga yaabo in magacyadani aysan jirin waqtigaas maadaama ay boqortooyooyin ka talin jireen wadamadan.